مناسبة دانية يا هيد ميد أوار مرينو يوم هنغلو قسمين يا أرضي دي قد تتعام عدا إس أيو كواسيو كتف تم يسو بند جدا هلا أبور قنع سيو سنة كيبا مراي قبط تتعام عدا إس أيو وحا مناسبة دانية كسو قيب غلاي مسولين كاتسان تعام عدا أرضي كل الدوان إيا مسولين كلي أو كسو عدي حرمها إزقارسين تدالكا برامج كان سو بند جدا هلا أبور قنع سيو يا ها برامج سعودي لابا مالموت إسلامر كان هاي تعام عدا وقود تلقى شين كفا إيديستان أرضي دا الصومالية إليقة تتعام عدا سي كوب يطبان كوح وكم ده أرضي دا تعام عدا يا صوب بندقاي هالأبور كودا قنع سي بلسو واحا أبال مرينة دا لقودون سي سدح كوح وكلا قلي كالمها كوبات لبات يسدحات سدحاد وقهران واحا مدشكها اللي إسلامر كانو فري حفلة دا قدوم ياها ميدوغا أرضي دا تعام عدا يس أيو عبد الله إبراهيم عمر أو كورا مي هالأبور كان أي صوب بندقاي أرضي دا يو تشيت كيسا مهمدو حيتا الدنيا دا مركلا فيرشو hal abuurka ama qofku waxa uu soo bandhigay fikradda ayaa la kala gataa ee hadii maanta aad ku guuleysan waydo xaq qoosan biro waxa laga yaabaa inaad fursad u hesho ee kambanigaaga ama waxa hal abuurka la imaaday inaad guulka gaarto insha Allah waxa leeyahay waa maasantihiin dhamaantiin aadana ugu faraxsanahay anagoo ku hadlaya afki midowga ardayda jaamacadda Isaayu ku hadlaya afki ardayda jaamacadda Isaayu jaamacadda aan ugu mahadcelinayna cid walba oo qayb ka qaadatay baanugu mahadcelinayna sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka socday shirkadaha oo gacan ku siinaya ardayda sida uu soo bandhigay lahayeen halabuurkooda oo munaasabadan ka hadlay ayaa u mahadcelshay maamulka jaamacadda SIU iyo sidoo kale dadaalka ay sameeyeen ardaydani soo bandhigay halabuurkooda iyagoona sidoo kale u hambalyeeyay dadka ku guuleystay abaalmarinada sharaf weyn ayay ii tahay aniga iyo in bankiga Salaam Soomaali Bank oo aan matalayaba inaan ka soo qayb galno xaflad sidaa oo qurux badan oo ardaydii wax baratay ay ku soo bandhigayaan skillkooda iyo halabuurka ku jira waxa aad oo la dhacay qaabka quruxda badan leh ee ardaydu ay juhdi inta u galiyeen wax maskaxdooda ku jira oo ayuuna ay ka faa'iideysan karaan bulshadana ay uga faa'iideyn karaan ay meeshan ku soo bandhigayaan sida ay sheegeen mas-uuliyiintii iga horreeyay dhammaantood waa baahi jira laakiin sheekada cajiibka waxay tahay arday dhalinyaro ah oo weli ku jira waxbarashadii inuu ka hadlayo baahida magaalada ka jirta ama firaaqa jira market opportunities ka jira costiga ku bixi kara wax kasta inuu analyze garanayo marka dadku waa iska bini aadan oo qofka hadduusan business expert uusan ahayn waxba ka hoos bixi karaan laakiin dad badan oo businessi u furan yihiin waxa ay ardaydu sheegayaan uma kala cadda marka waa wax aad u xiiso badan ayay ahayd waxay muujinaysaa sida dhalinyarada diyaarku yihiin inay la yimaadaan hal abuurka aniga waxaan aaminsanahay magaaladan waxa buuxo fursado farabadana buuxo oo aad u ballaaran meel walba aad tagto meesheeda kale waxaa ku jiro hal abuur farabadana ku jiro laakiin maxay u baahan tahay waxay u baahan tahay waa dulqaad waxay u baahan tahay aqoon waxay u baahan tahay bislaasho waxaan ogahay dad farabadan dhalinyaro ah ama barnaamijka hal abuurka dadaa si xun u fahmay waxay u fahmay hal abuurka inuu iska imaanayo aniga mar hadlayo ma sheegayo nin aabihiisa lacag leh oo dhaxle ma ka hadlaya ninkaas waa nin yacnii si wax ugu toosan yihiin laakiin adiga waxaa laga maarmaan ah inaad isku tashato aniga ka ayris ahaan sharaf weyn ayay noo tahay inaan ka mid nahay jaajiska iyo dadkii tababarayay dhalinyarada maanta iyo shalay xirfadahooda ganacsi meeshan ku soo bandhigtay inay soo bandhigaan fikradahooda ganacsi taasi waxay caddaynaysaa in dhammaanteena aan hal rajo leenahay taasoo ah in soomaalida maanta aan wax ka bedelno walaalaheena soomaaliyeed aan caawino SIU program barnaamijkan hal abuurka ganacsiga run ahaantii aniga ahaan aad u noo saameynaa maadaama aan ganacsi ka shaqeyno meesha halka sana ka dhigteen soo yareeya anagana kasomteel ahaan ama dahabshiil group waxaan diyaar u nahay inaan idin kala qayb qaadano oo aan taabigelino mar walba insha Allah garabkiina ma ugu dambeyn waxa munaasabadan soo xiray Shaafici Diiriye oo ah gudoomiye ku xigeenka jaamacadda ee waaxda cilmi baarista kaasoo ku dhawaaqay sida loo kala galay kaalmaha koobaad iyo labaad iyo saddexaad halkaasna lagu gudoonsiiyey abaalmarinada ay ugu talagashay jaamacadda SIU waxyaabaha kale oo jira waxaa ka mid ah ardayda laftooda marka jaamacadda ka baxaan waxay ku badan yihiin
qofka hadii uu ka soo baxay medicine wuxuu rabaa dhakhtarka isbitaalka ugu weyn inuu noqdo dhakhtar meeshaas fadhiisto haduu ka soo baxo IT wuxuu rabaa shirkadda isgaarsiinta waddanka ugu weyn inuu noqdo qofka ugu sarreeya marka qofku wuxuu ka fikiraa meel aad u sarreeyda waa sax qofka inuu hami weyn lahaado laakiin dee waxaan suuragal ahayn iyo balan lahaasaw sax maaha oo qofku waa inuu meesha saxda ka soo bilaabo waxaan rabaa marka inaan u dhiibo codsi ah dhinacii jaamacadda iyo maamulka waa ka soo dhammaateen dhinacii ardada fariintaasaan rabaa in la qaado insha allah hadduu lahaydmo oo tartanayaasha ah oo odayaashii loo geeyo la yidhaahdo SAU waa ka nimid tiina waa ka soo mahad celiyeen hore mar walbana waa ka mahad celinaa waraaqaha lii dhiibay guddigu soo diyaariyey kaalinta koowaad waxaa galay wadani milk product sidoo kale kaalinta labaad waxaa galay nada full furniture sidoo kale kaalinta saddexaad waxaa galay baahitire black bank kalmaa sidaasa loo kala galay dhammaantiin waa wada guulaysateen insha allah hadduu la haydno ayaa nuur xirsi shabeelle tv muqdisho